oo kale asxaabteeda qaaliga ah markaan soo dhameysaas quruxda badan ayay ku soo baxday flowerkii waa kaasaa sidoo kaleeta kalarkii oo muxuu ahaa dahabiga ah aan soo buufinayay saas qurux badan ayuu kusoo baxday isagana insha allah isagoo dhammaystiran daawo asxaabteeda qaaliga ah videoga dhammayso waad arki doontaan qaabka aan u sameeyey labadaba insha allah haddii ilaah yiraahdo kan kaleetana anigoo buufinayo keliya ku jiraa insha allah flowerkaas haddii aad ka heshaan waan idin soo gelinayaa asxaabteeda qaaliga ah sidoo kale midka kalena waa kaasaa inaba caadi ma ahan soo dhawaada videoga dhammaystiran kan kalena waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah labada dhinacaan kasoo jeedi midkaasna calanka u dhow videoga dhammaystiran isla soco bismillaah awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda qaaliga waa idiin salaamay meel walbaad adduunka joogtaan waa walaashiin uma zahuur cooking and beauty ugu horeynta dee ajanalkan ku cusubtahay subscribe noo saar haddii aad nala joogi jirto qaybta like iyo commentiga soo dhawaada walaalaha qaaliga ah aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhiirigelisaan mahadsantihiin okay asxaabteeda qaaliga ah maanta waxaa idin wadaa qaybta decorationada maashaallah flowerka weyn asaa arkeyseen oo aad kusoo daawateen hordhaca insha allah ayaan sameyn doonaa qaabka fudud aad u samaysan kartid adigoo gurigaaga jooga ayaan maanta idinla wadaagi doonaa hadduu ilaah yiraahdo cunocuno iyo maalmahan isqurxin maan soo gelin waa sax insha allah ramadaana soo dhow ilaahay nabad iyo nololna nagu gaarsiiyo marka asxaabteeda qaaliga ah isla socod wanaagsan maalmahan inta laga gaari doonana waxaan sii wada doonaa qaybihi decorationka iyo beautyga ayaan idiin soo gelin doonaa haddii markaas ramadaan la galana insha allah cunnadii ayaa noo bilaaban doonaa i markaas wixii oo aan idiin soo gelin lahaa oo ka faa'iideysan lahaydeen insha allah asxaabteeda qaaliga ah ugu horeyntii warqadda baluugaan ka bilaabay intaasoo kalar oo dhan waan kasoo samayn doonaa sidaas seeskaas ayaan iskugu soo laabtay aad arkeysaan sidoo kale asxaabteeda qaaliga ah waxaan sameynayaa haddeertaan waxaan usoo jaranayaa sidaan usoo jaranayo waad arki doontiin asxaabteeda qaaliga ah ugu horeynta maqasti aan soo qaatay sidoo kale hoos ayaad kasoo bilaabaysaa dhag akaasaa seeskii markaas aan ka sameynayo waad arki doontaan insha allah qaabkaas inaad ula raacdaa lagaa rabaa ana hadda warqadii dhan aan isku soo laalaawa arkeysan mo 10 xaboo kale ayay ii noqoneysaa aniga marka insha allah adiga daartid 1 xabaa sidaanoo kale u jaranaysaa kadib waxaad dul saaranaysaa waraaqada isku toosanaysaa waad dul saaran kartaa inay kaa halaado haddii aad ka baqaysid waaye marka insha allah haduu ilaah yiraahdo saasaan kusoo wadayaa wax yariisaa ka dhiman intaasa saas ugu jaraysaa dhag waa soo toosinaya marka waa kana asxaabteeda qaaligaa saanaan kasoo dhigay adiga marka daartid 1 xabaa jaranaysaa kuwa kale waad dul saaran kartaa sidaasaa ka dhigaysaa adi seeskaas inaad u jirto keliya lagaa rabaa okay diyaara ii tahay marka asxaabteeda qaaliga okay intaan kala bibixin marka asxaabteeda qaaliga ah waxaan sameynayaa ugu horeyn saasaa isugu qabsanaysaa dhac waxaa soo qaadanaysaa maqasti afkaas hore ayaad waxyar ka dilaacinaysaa markaad waad jimeynaysaa dhag intaasaa ka dilaacinaysaa diyaar ayay kuu tahay marka saasaa ka wada dhigaya dhammaantood hadda seeskan waxaa waaye wareegi koraan ka rabaa waxaan sameynayaa haddana seeskan oo isla aansaan usoo jaraayo oo waxyar ka yar ayaan sameynayaa insha allah hadda waxaan soo jaranayaa baakadii dhexda aan ka saari lahaa baakada saas inaa u jirtaa lagaa rabaa dhag waa jimeynaysaa isku jimeynaysaa asxaabteeda qaaliga ah waa karaa cadkaas markaan soo goosto waan jimeynaa kadibna saas ayaan kusoo wadi doonaa asxaabteeda qaaliga ah waa soo jimeynayaa seeskan waxyar waa kasoo yareynaa isku soo laabanayna waa arki doontiin basaan kasoo dhigo insha allah asxaabteeda qaaliga ah marka waxaan samaysanaynaa marka asxaabteeda qaaliga ah ugu horeyntan saanaa kasoo dhigay kana baakada sidaan ayaan kasoo dhigtay kadib hadda waxaan samaysanaynaa waxaan sameynayaa middan waxaa waaye flowerka mid dhexda ka gelaysa waaye isagana waa flowerka yariiska ah oo dhexda ka gelaysa waa ugu dambeystiyaa la gelin doonaa kan dhexda ka arkaysaa wuu kuu qurxinayaa marka warqadda qaybtaas dambe soo hartay 3 xaba 4 xaba camalaan kasoo sameynaa oo saas ah kadibna waa isku soo xirayaa horeynta waxaa sameynaya maqastaa soo qaadanaysaa sidaas ayaa waxyar jeeg u siinaya marka la jaraysid afka saas ugu taataabanayo keliya kaasaa waa soo dildilaacinayo keliya saasaa kusoo wadaysaa markaa soo dhammaystiro ayaad arki doontaan tanna sidaanan kusoo wadayaa asxaabteeda qaaliga ah
wakasa waa soo dhameystiray isagana, wakana seeskii ka yaraa kii horena wakana, isagana waa soo sameeyey diyaar, waa isagana waa soo dilaaciyey. Marka insha allah asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan samaysanaynaa marka inta waxaa iigu diyaar gareysan kooladii waaye kee koolada meel iga dhig. Marka haddartaan baakada ayaan waxaan usoo samaysanayaa. Kan waa aragteen ma, waan soo dhameystiray asxaabteyda qaaliga ah. Baakada ayaa kan soo dul saari doonaa marka. Waa la jimeynayaa haddartaan. Geesaha ayaa saas aga jareysaa. Masa dhuuti meelaha ay ka banaanaato waxaa laga arwaa ma uho in hadhuuti buluuggii waraaqada buluuggii lee laga arko. Marka insha allah haduu ilaah yiraahdo saas ayaan kusoo wadaynaa. Dhammaan saas ayaan kasoo wada dhigi doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Haddartaan ani falaawarada kale dhan oo soo sameynayaa. Asxaabta qaar waxay dhahayaan videoyaasha way dheer yihiin, noo soo gaabi. Waxyaalaha murtida leh ama waxyaalaha ah inaad ka faa'iidid loo baahan yahay haddii oo markaas lagaa soo jaro wax oo faa'iido ah ma lahan. Waxyaalaha inaad kala faa'iideysan la rabana waxaa waaye wixii sii loo sameynayo inaad si fiican u barataan. Marka insha allah videoga markuu dheer yahay faa'iidada qeybaha oo faa'iidada leh ka daawo. Laakiin haddii aad wixii aad dhahdid waa soo dhadheere soo gagaabi, ani haddii aan haddartaan oo kan waa soo sameeyey idin dhaho, muxuu ahaa wixii inaan kala faa'iideysana aan meesha usoo galnay ayaa meesha ka baxaayo. Marka wixii aan waa soo sameeyey haddaan dhaho, wixii oo sameysan haddaa idin tusiyo, wixii aad baran laheedeenaa meesha ka baxaayo, ama wixii aad markaas iga faa'iidi laheedeen. Marka insha allah iska dulqaata, waxyaalihii aad markaas isdhaysidna qeybahan waa ku daasatana waa iska gudbin kartaa, xas wax weyn ma ahan. Marka insha allah wakasa asxaabteyda qaali, ugu horeynta haddana hadda halkan xabalay idin tusinayaa, qeybaha kalena markaan soo sameeyo ayaad arki doontaanba. Marka insha allah asxaabteyda qaaliga ah, saasna inaad ula socotaan waa muhiim. Asxaabta qaar soo qorayaan videoga dheer yahay naga soo yaray. Marka insha allah videoga markuu dheer yahay murtiyaa ku jirta, murtida ka daawo. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaan saas soo yeelay asxaabteyda qaaliga ah, kadib markaan koolada saas usoo wada mariyay asxaabteyda qaaliga ah, koolada waxyar inay leersato waaye. Hadda waxaan sameynayaa marka hoostas waxaan sameeyey, koolada ayaan mariyay, midka kale ayaan dul saaray, kadib geestas ayaan saas ugu dhajinaa ay koolada aan soo marsaday. Falaawarkana inaan saas warqad inaan saas usoo laabtid waaye waxyar. Maqastaa soo qaadanayaa, kana si fiican idinkugu tusinayaa sidaas inaad yeeshaan waaye. Warqadda way soo laabmaysaa kor, kadib geestas ayaad ka marinaysaa koolada, sidaas ayaad isugu dhajinaysaa. Diyaar. Haddana kan hooseeyey oo markaas ku dhagnaa ayaad geestas ka marinaysaa koolada, kadib waxaa ku dul dhajinaysaa midkan. Siduu falaawarkaagu isu keeno, insha allah saas ayaan kusoo wadi doonaa. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, 1-4 ayaan idin tusin doonaa, kadibna waa soo dhameystirayaa. Waa arki doontaan saan kasoo dhigo insha allah. Sidii oo kale mar walba ha iloobin inaad muxuu ahaa warqadii ugu horeyntay aad laabto maqastaa saas ugu jiidid, xoogna ha ujiidin wixii waa warqad maho. Okay, insha allah saas ayaan kusoo wadi doonaa. Akasa geestas inaa mar walba gees ka saartid waa ku qasban tahay, si ay u noqoto wax isu dul saarno qurux badan, si ay kugu noqoto. Saasaa laga rabaa marka. Insha allah asxaabteyda qaaliga ah, suu kusoo baxaayo anaa idin tusinaya horta aan soo dhameystiro qeybahaaneyta dhanaa saas ugu soo dhajinayaa. Waa kaasa marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa sidaas ayaan kusoo wadaya aad arkaysaan. Haddana sidii oo kale waan kusoo dhajiyey. Yakana markastaba saas inaad yeeshid waa muhiim, kadib waan idin tusinayaa sayn soo noqotay. Koraa idinkugu soo qaadi doonaa markaan soo dhameystirana waad arki doontaan soo kusoo baxo. Okay, waa kaasa marka asxaabteyda qaaliga ah, koraa idinkugu soo qaadi doonaa. Waa kaasa saas quruxda badan ayay kusoo baxaysaa. Waxaan sameynaa marka waan kusoo wada wareejinayaa markaan kusoo dhajiyo saradka koreeyo dhan, waad arki doontaan say noqoto. Sidaan lay kusoo wadaya asxaabteyda qaaliga ah. Marka mar walbaba inaad dhinac iska saartid saasaa laga rabaa insha allah. Saasaan kusoo wadaynaa, waan soo dhameystirayaa soo kusoo baxana idinkaa arki doono insha allah asxaabteyda qaaliga ah.
ساس مر والبا بجيس تس إنا إلودد مركز اللغة إسك إلا علني سادق واكا سا مركا مركز سسان كسور دمستر دونا سحابتي إذا خالق مركان سو ودر دمستر يعني إسكو سو اللاونا نا إسو نو نقطة إن شاء الله سلا سعود ونكسن أوكي سحابتي إذا خالق ودر كيسان سيلس إيان كسور دقاي دمان مركا أن جيس قيب تكورتن وانسو ودر دجي واركيسان موهو إن شاء الله دقيب تلحا مركسو دجينينا هدنا ugu horeynta waxaan sameynayaa kooladii aan marinaya sidoo kale haddana qaybta dhaxda mar walba sidii kii hore kaleeta ayaad laabaysaa in hoosa isaga dhajinaysa koolada ayaan sidaas u marinayaa idana sidoo kaleete in waxaan sameynayaa taasaan ugu soo dhajinayaa marka insha Allah saaxiibtayda qaaliga ah isagana waan ku soo dhameystiri doonaa waad arki doontaan waan soo dhameystiraa isku soo laabanaynaa يسيدو نو نقضي بقى اوكي سحبتي دقالي قا وانكو سو دجي قير طلبات قير سدحاد نو حان كدقي ميت كدالي يريس كانو جراي وكاسات لحظة انك سو قلي افر حبا اسكو دجي ان كدب نو انكو سو رجي ان افكا وحير قعان ساسو كالقادي سا ساسان كسو دقي قيبي كالو ديارسن een baakadan ayaan soo diyaar gareystay saaxiibtayda qaaliga ah marka qaybii kale waa kana buluug cagaarki jaalihi een sidoo kale cambihi waa kana kuwaas riskana waa soo diyaar gareystay halkan waxaan ku soo diyaar gareystay baakad waa saaxiibtayda qaaliga ah baakadaasan rawaa inaan ku soo dhadhajiyo marka een waa arki doontaan insha Allah saan ugu dhadhajinaayo een ugu horeynta jaala waa kana mid walba waxa dhaxda ka soo gelinaysa een kalarkiisa insha Allah duu ila yiraado in waa kana in cagaarka asagana saanu ku soo baxay in waa arkaysan in buluug sidoo kale gaduudki hadda waa kana asagana sidoo kale taas quruxda badan ayuu ku soo baxay inaba caadi maan mid walbana baakada ayaa gadaal aga dhagan kuwan yiriskan falaawradan kala yar yiriskan insha Allah ayagana qaybta hoose aga dhigi doonaan in asxaabteeda qaaliga ah waxa idin dhiman oo kaleete in waa kana asagana buluugina sidaas oo kaleete ambeen waa kaasa kuwan waxaa waa qaybaha baakada ka banaanaato lagu dhajinaa si oo flower qurux badan u noqdo inshaallah qaybtan waxaa waa caleemi waa lagu dhajinayaa caleentan waxaa waa asxaabtida qaaliga qaybta hoose aga dhageysa sidoo kale waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa caleentan qaabka u sameeyay ma soo gelinin laakiin waa idin tusinaa mid qabiyi ah mid qabiyada ii ahaa idin tusin doonaa haduu ilaahay yiraahdo inshaallah waa kana asxaabtayda qaaliga ah waraaqadaas ayaan soo qaatay sidoo kaleete waraaqadii waa kana baakadaas ayaan soo saari doonaa insha Allah saas ayaan usoo dhajin doonaa waa arkaysaan jaali ayaan soo dhajiyay arkaysaan soo dul saaray kadib cambihiisa meel kasta aga soo gelinaysaa insha Allah asxaabtayda qaaliga ah gaduudka hadana waa arkaysaan sidoo kale niririskan meelahaas uu ka galaa oo baakada laga arkayo baakadaas in la arko ma la rabo caleemiyaa u sii dhiman wuxuu dhan waa arki doontaan insha Allah duulaa yiraahdo marka saaxiibtayda qaaliga ah sidaas inaan ku soo wadaa rabaa sala socod wanaagsan sidaas ayaan u soo dhajin doonaa insha Allah duulaa yiraahdo midka kale cambiin waa kaasa shan xabo ka kooban yahay marka falaawarada yariiriska markay lagu daraa eygan gooni ah caleemankiyaa u dhiman caleemankiina waa kusoo dhajinayaa eygana marka saxaabteeda qaaliga ah waa arkaysaan falaawaradii yarki saas ugu soo safaya waa arkaysaan buluug iyo cambiyaan kusoo bilaabay saasaan kusoo wadi doonaa meelahaas ee baakada ka banaanta oo dhan saasaan usoo samaysan doonaa sidoo kaleete caleentii eydana meelahaas banaan ayay ka geli doontaa diyaar waa marka saa arkaysaan sidaas ayay meelahaas aga soo galeysaa insha Allah saxaab insha Allah marka saxaabteeda qaaliga ah caleemankaasna sidaas ayaan meelahaas aga soo gelgelin doonaa insha Allah haduu ilaahay yiraahdo sidoo kale saxaabteeda qaaliga ah laba caleen ayaa dhiman labada caleen dhiman waxaa waaye midda hore iyo midda dambe waaye insha Allah flowerkii waxaa aga dhigaysaa qaybta hore iyo qaybta dambe waan idin tusin doonaa
يعني علامها كلان دين عس أي أقصو دقايان وكنا مرك اللبضة علين وان دين تسنا وغرنتي هل حب أو عسوق عت ورقد نوع عس أه سيدا كله وحاسمي سيدا سيان أصو جرجرا يا سحبتي دقالي تك سيدا سلي أصو جرجرا نيسا لا يرادو مرك سحبتي دقالي أه سيدا سيان كسو ودي دونا هاد أركي دونتان مرك إن شاء الله سيدس فوض أيان أسمي على منكنا مرك إن شاء الله سحبتي دقالي أه ساس أيات كسو ودي سان لك وحير أيات دمن كستاسير دمن نوان دمستير دونا كاسا لك سيدس أيات أسمي سان إسان أدقنا علان تنسي لو سمي دنا إسدهم بو وكاسا مكسحبتي دقالي أه ترى النقطة ماشي سديسة سيقا باشالا مرك إن شاء الله سحبتي دقالي أه وكاسا مرك سحبتي دقالي أه سيسين سور دمي وأركيسان نحير روحا سمينة سامركا وكالب بحينة سا وكلية وكالب بحينة سا سي كو نقطو نحو عرب عرب كسي كو نقطو كلي أكل بحنسة قبت أكسترة ذاك بحنسة قيابها أو مطمئها لغا بحنية يعني ماشي ديك دينيسة إن شاء الله أكل بحنية كدب يعني مقصتا أقاضنا إسا دان السيدو كلاتي وكتب توسين إسا يعني ديار وامرك سحبتي دقالي أه سيدا سيان كسو ودي دونا ودارك دونتان إن شاء الله سحبتي دقالي أه مركان سور بجين ودارك دونتان دبعا فلاور مركان سارة وعرقتين مهو مرك واكنا سحبتي دقالي أه لبضع عليهم بو ساس قروح اللي بضن أيه كسر بحين وكلا بحين يا مرك هدرتان وكاسا مد هراء مد الدنبا واي ما قصت أقعدنا هدرتان مرك سيدا صيات كوي ليس ما قصت وكاسا سحبت إذا قال لي أه ساس أيام كسر ودي دونا مرك مرك صور دم السرعة يا ذرك دونتان إن شاء الله سلا صعد ونعكسن سحبت إذا قال لي وكاسا سحبت إذا قال لي أمر كان سوى الدجي على أنت وكاسا مدنا هراء قد سوى الدجي مدنا قدال والله ودي علم وينين إن شاء الله وحا إذن تسينا سحبتي دقالي أه كل رضا وسود دمي مرك رنجي بوفيس كا إذن إذن تسير وقا سحبتي دقالي أه حاكهي ليسان قندلا دا إياه كسو قدان إيسان أو رنجياشان آه كسو قداي أو وراقضان آه كورنجيين آي وراقضان قابكا أسمي قدوه يكجران هورو أقل قور أبايا صوت لهذا إيه وراقضان سي أسمي سمرك قدوه هورو أقل إيه سحبتي دقالي أه واكنا رنجي بوفيس كا رنجي جابو في سكوا كنا وحن كسمينا هذا كان وحواي جورنال كعادي قال آخر استواي إن فلاور كسر أسمي كدي مركا فلاور كأسمي ساس مكو قروح بدنو هو مركا وشو كو قروح بدني هاي مركا لبو فيو أدوا أدر كيسان قيادة هو سان كسو بو في وأدر كيسان سو قروح بدني هاي مركا إن شاء الله وحن سمينا هاي هدرتان وان وضب بو فينا يا مركا بو في سكيان كوب بلاوي وأدروح يا سامر والبو فينا يا سامر كاسا وارو حيسا كان وجرا هدي عربتت ورقد ان ارفن تعدى ايه مركا قابك عربت اسمستت كان اصوى قدن ايسا دك واكو بوفسان ايسا نو عارتا كاليسا اي كل رايالو اي كل رايالو مركا اي كل ركاسيت دمو كسما يسان كرتا بلوغ عقار جالو مدو ويلاد هاي ان هاد ميدب كان دهبيق ايه ويلاد هاي ان شاء الله ادو الاي رادو نو عارت قدود نو كاليسا ان شاء الله ميدب كان ربتت marka waa kana asagan hol fudan hadii aad rabtid ee waraaqada la rinjiinayo waxa la sadaad naciisa kana soo qaadanaysa dhac diyaar ayay ku tahay midibka aad rabtidna waad ka helaysaan saa hore idin kugu sheegay bu aad iyo aad u maasantiin marka saxaabteeda qaaliga ah ana midkaan ay tahay isticmaalaya halkan kala raa idin ku tusin doona insha Allah ee mid walba sidaan oo kale ayaad u isticmaali doontaan marka insha Allah saxaabteeda qaaliga ah had waxa sameynaya marka kan markaan buufinayo maadaama falaawradi aan hore u soo sameystay tanaado jornaal waa muho sida hore ma ku qurux badna laakiin markii la buufiyo soo ku soo baxa waad arki doontiin qurux insha Allah meelaha saasaad kala dhaqaajinaysaa kadib ayaad buufinaysaan insha Allah dulay raado bacdaas ayaan soo dhigtay dhulku iyo waxyaalaha soo kaaga halaabaadi kale akaasa midibka allaala midibka rabtid markaad u samaysid ama naqshada rabtid aad u samaysid
midabkaad rabtid ayaad ku buufsan kartaa, daarta madow, daarta gaduud, nooca rabtid. Dhag marka waa kasta asxaabtida qaaliga ah, markaan soo diyaar garay isagana sidoo kale videogan waxaan ugu talagalay inaan idinkugu tusiyo kalarkan inuu jiro, midabada buufiska hadii aad rabtid inaad ku buufsan karto. Insha allah markuu qalalo ayaan isku soo laabanayna sidoo ku soo baxay. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, qaybtii hore waa kana waan soo dejiyey, saa arkaysaan falaawarka saas qurux badan ayuu kusoo baxay. Calanka ayaan kusoo agdejiyey, inaba caadi ma ahan asxaabteyda qaaliga ah. Sidoo kale haddana dhinaca kale ayaan idin tusinayaa soo kusoo baxay isagana, waa kana dhinaci kalena waa kana isagana, laba xabaan sameeymuho labada dhinacay ku kala dhagan yihiin. Kana waa kana kii goldenka ahaa oo buufiska ahaana waad arkaysaan, isagana wuu qalalay, inaba caadi ma ahan, waan soo saray sida hore iyo sidan ayaa qurux badan. Marka insha allah haduu ilaahay raado kaafi iyo kala dheeri waaye, marka la buufiyo ayuu aada u qurux badan yahay. Insha allah soo dhawaada idin leeyahay walaashiin uu masuur kuukin aan biyuto idin dhayso. waxaa idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.